حلي دوان ديغان كدقبلة اي دقمدا ورود لقد دقاح ديغان مسجد كي ووري اي ديغان كاسيو ياشو ايا وحا ما تكسو توابي ورورك خيريقاه انفع كاسيو لعقدان كون دولار قد قيد اسمها مسجد كاسي محمد عبد الله محمد او وكيلك الصومالي اي ورورك خيريقاه انفع ايا ديغ داسي كوريتيي ديزا قعانتا كوهايسا مسجد كاسي علماء الدين كدقمدا ورود يقونا السيموغ يميسان لوغو مهد عليي ururka anfac ilaahayna uga bariyo inuu alla ajir iyo xasaraad uu ka siiyo aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka samafalka ee anfac foundation waxaan maanta ay taariikhdu tahay 9kii bishii shanaad ee ku wareejinaya odayaasha daacwada iyo culimada deegaanka wulwid oo mas'uul ka ah hawsha dhismaha masaajidka ee dowble lacag dhan $1,000 oo ay ku deeqeen ururka samafalka ee anfac foundation ee odayaasha daacwada hadii ilaahay ku run yahay iyo culimada sheekh abdullahi caawad gudoomiyaha daacwada deegaanka iyo sheekh abdiraxmaan ciise sheekh albaladka deegaanka iyo odayaasha cabdi axmed cabdallah oo hadii ilaahay ku run yahay guddida masaajidka dowble bacdi waxaan u mahadcelinaynaa ururka anfac foundation oo maanta lacag $1,000 ugu deeqay oo ku sadaqaystay masaajidka laga dhisayo magaalada Dugoble Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ugu barinaa ururkan Ilaahay u barakeeyo meesha ka soo saareenna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wax ka khayr badan ugu bedelo aakhirada iyo adduunka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hagaajiyo lacagta waxaan soo gaadhay Xaal Cabdullaahi Maxamed waxaan soo gaarsiiyay kunka dooro waan ku gudoonay insha Allahu ta'ala waana sidee tahay waxa uu ku soconayaa hadii Ilaahay qadaro waxaan insha Allahu ta'ala fursada kaga faa'iideysanaynaa masaajidkii waa uu bilaabmayaa hadii Ilaahay qadaro qof kasta oo muxsin oo wanaagsan islaam waxa laga doonayaa wixii ku soo baxsanayo inuu ku soo darsado haddii uu dhinno halkan mahadnaq aan uga jeedinaynaa ururka anfac foundation oo na soo gaarsiiyey lacag $1,000 kaasoo ay maaragtay ay ku deeqeen ugu deeqeen masaajidka laga dhisay Dugoble ee degmada Wulwud tuulada Dugoble ee degmada Wulwud runtii markii aanu baaq jeedinay oo masaajka hore aanu seesnay way ka soo jawaabeen dadkii ugu fiicnaa ee ka soo jawaabay dhaqaalaha soo bixiyay bay ka mid noqon ururka anfac manaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad markii arrimaha deegaanka ama masaajidada iyo awqaafta ay barnaamijkan oo kale ah iyo wixii la mid ah ay ka qayb qaateen waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ururka anfac foundation sida ay deegaanka u anficeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooda iyo hantidoodana Ilaahay aakhiraha ugu anfaco ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo miisaanka xasanaadka allaha ka siiyo cid kastoo masaajidka ka soo qayb qaadatayna waa ugu ducaynaynaa ducada waa u raacinaynaa waxaanu kale oo u baaqaynaa cid kasta oo dhegaysanaysa oo fariintayadu ay soo gaadho in khayrka waa la iskaga daydaa waana lagu tartamaaye ay ka soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa waa bilow ayaanti dhoweyd waanu seesnay laakiin waxa weeye hadda waa masaajidka la kicinayaa dagaalkeedii waanu halkan ku qabannay $1,000 oo ururka anfac ay ugu soo deeqday masaajidka Dugoble ee degmada Wulwud ay xukunto aad iyo aad baa ilaah baan mahadlehe aan ugu mahadcelinaynaa waxa weeye dadka kale ee wax soo diray ee u dhaga jilicsanaaday masaajidka inay wax ku soo darsadaan ajir iyo xasanaad allaha ka siiyey iyana waa u mahadcelinaynaa ururka khayriga ah ee anfac ayaa isagu mid mar walba ka qayb qaata arrimaha khayriga ah ee laga fulinayo degmada Wulwud iyo guud ahaan deegaanada hoostaga sakariye maxamed ciise wadari wararka telefishinka somali news Wulwud